hadda naga soo gaadhaya ayaa in sheegiyay in dagaal culus soo dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab uu ka qarxay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsan iyo kuwa caalamiga ah ee taageera dowladda ay weerar ku qaadeen magaaladaasi sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dadka ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay ku jiraan magaalada oo ay dhinaca ka qabsadeen. Wararku waxay intaas ku daarayaan in rasaas laga maqlayo bartamaha magaalada, taas oo u dhaxaysa ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Saraakiisha militariga dowladda Soomaaliya oo magacooda ka gaabsaday ayaa sheegay in qorshuhu yahay in ciidamada dowladdu ay qabsadaan lana wareegaan gacan ku haynta Janaale. Wararka ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay saacadihii la soo dhaafay faaruujiyeen Janaale kadib markay ku soo dhawaadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ku sugan duuleedka magaalada, hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa dib isu dhigay si ay u galaan magaalada. Ma jiro awood ciidan oo na hortaagan, laakiin waxaa ka cabsi qabnaa qaraxyo dhulka la geliyay si tartiib ah ayay u galiyaan ciidanku, ayuu yiri sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa toddobaadii dhowaa kordhiyay duqeymaha layla beegsanayaan Janaale, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay laga fuliyay laba duqeyn, inkastoo oon mid ka mida la sheegay inay ku dhinteen shacab. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Star TV.